السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلهم وعنا ونكسين إذا هانتي با وحنا إذا قصوا دوينا يا برنامج كي هلا بركي هرقلي وهذا كلا سعوتو شاشة دي ستار تي في برنامج كي تدوبا ظل بوحن قصوا مرتي قاعدة هلا بورك لدوان ما أنت وحاي مرتي رحمة محمد إسماعيل قصوا دوا ولا البرنامج كي هلا بركي هرقلي وانا وهي أسماء بدو مخطسن تاي واتهاي انت هنا نقود اقني برنامج كينا هل سؤال بنكوي دينا هو حقيت كدالتي حقيت وحكو برتي حقيت كبر بارتي وحن كل شيء اسلها رقيسة ان دوكسي هو سيال كان انك بلاوي دوكسي دحي إلا هير جامعة دادان هاد دوكترا وان قرتي ما حاكو قود اللي يهلا بورني ماذا بانوران كرنا رحماي والله اسمعي وحنا واهيبو مركا وحنا وران كرا هرساني تايد واهيبو وقتي دي عن اسكول في بريمري كتريبان ها أرديدا وقرا استيجاد حفلة ذا يجي مركا لقبنا يوم أي نقر يجري أرديدا وحياه الله قوم هذا داليو استدساع صيت هاي معلمين توين تبدأ وحي ويدين كلا عدة إريدا نقرتي أنا انحرف راع يقع في يد من نجير نهاي وقدام بنتي أبوانا بدل ما كان لك عشدي وحن نقضي أنا وحال أبو ركرو وان قرتي وحي قوم قالا إن ويجا جيد وأتصاب بندكتي مسؤولين مسؤولين كانوا وانشالا لعينا كبلابنا برنامج كنا من صدوا هرسا أو نقدونتا سيدتن حلي جبدي ودروس كل ذي ما نهين أنا جيا صدح كلا ولا اللي يربى نهين أن مركها وقت جاس سوجان قفوا لي بس سوجان ويسوع عري أيام بس لشير تعلوس وبندقاي ما ذا شاسي أن صدت شكتي وحكم إذا ما صدى حلو بدي ودرس أسمي من صدى سهدي عن كهل لو حي كهل لسا وقت يدا نرشا رن هانتي هنا مركز ضدو هان كحركة هاي أيام بد وحير قلين كرتابي لتهاي ما صدو صدم بيكو بلا مسا مدون يسا حرنمو أذون كحرين الروح حقا جمر رادسا أذون حشي يحمان حلق الروح نما كنعن وقت وقتي جوا حرك سعدو حل جوايها أدون مركه لو حل اللهبة فرح هذه حل لقي هذا تال هداد حل يذا وقتي جا أهانينين حرنمو أهانينين هداد حل يذا وقتي جا أهانين روح حرنمو حس كيس كل رات سكرة مياد حر أهانيسا مياد شريسا حيجا جرات كاجون كحرن مياد حلا شذا هوان حلال كواروسيسا أذون هاي سنين حرنمو حل جو بدي ودروس وقت جو حكمها أوسدو حرقة لين لقول لقيه خد كنا حركين ويهاي جي راح يجي سؤال له هو أنت هذحي تيد شرتي إيه عنا تحباش يقلن حسك عن لولك أنا لقين نفت هذا حنا نسي كرامة أو حرمة قفني ما يجي كل حمان نفت هذا حرية قفيه دوني ذا حرقوا ذين بدن مركله حر مركاد حرني ماذا هجاد وقال تحلكي الله إفكني حي كعجل لقي حرني مدرسة وجوديك حق حق ذو دور إن بدن هدوتين حول شدة حلك هذا هي وجوده سيو سدي حرني مية حلال كالمي أنت عن حسين أنت حوجي كتجي إن بدن قلبي حارن إيو حلال لما وجوديك هنقن حلي هذا أدك أدونك يا حالده قفي حيران إن بدن ما تده يحوج دور لاف أو حاران هعنن كل تاي حبت تمرة حريض ودان صديه هعبن حولها أجن دت كنا وعوض حرقفة دت كنا وعوض حرقفة حما تدو يك وجلن دردارن كوا حفدة قنتو دردارن كوا حفدة قنتو حتي إريدا حس كاجا كدا بعو كدا قن حرليم بدن وتاي هذي يعني انت هكذا ما ندو ما سدات كيات كم عنك بدن ليه حلم أبو رسا قبل يدا رحماي أم بعد سميسا والقرطة وقتي تاي والله قف حلو عريا اسمي أنا وحن عريا ما ننتي مركي دفر كتاي ميلسن قد لا أنا عن كل ذي شو قح يدا تذكر دودو ديار قريبا أما سيدا كل هبي إنك مرك الله وصح الله بيتهم كم يلها مركي قاعدو وتاي أنا سوا قبته ما سيدا حكته وا جعلك وحى حاجة نسيبك ما سيدا حلم أبو رسا أسمعي ما صداس وحن عريه معلن دويد وما صداس يدنا واقص النبا وحكى الله سا كل ما أنت أسمعي مركن كوا قا نقف نعكس بعد هاي بريت والو حلقي يا با مركي وح
isku keen keenan ama iska hornimaadno inaan qof xun kugu tilmaamo anoo shalay qof wanaagsan kugu tilmaami jiray marka laba qof oo inta xiriir jacayl ka dhaxeeyay waqtiga uu kala geeyay wanaagii qofkay qiraysaa maansadan waxay odhanaysaa maansadan gub iyo nasab baad ahayd boqorkii noloshaad ahayd farxaddii naftaydaad ahayd halyey nin jiraad ahayd naftii nudahaad ahayd niyadda qorxiyaad ahayd noorkii indhahaad ahayd ruuxaana wiilaad ahayd jawigii noloshaad ahayd ruuxii niyaddana cishqiga nasriga ku abuuraye nabdiga baray baad ahayd kaabaha noloshaad ahayd naxli nabiyaad ahayd karaamo naflaad ahayd kashuna nagi bay ahayd qalbigu wuu kuu nuglaa noolaha waan kuu jeclaa ruuxdani way kugu nabnayd nuskay baad ii ahayd iftiinka naftaad ahayd naflaha koonkani ku nool adaankaa naqaystay kulli rajaan naawilay in badan run baan u abqalay nasiib rasmigu nolol uu yahay adaan kugu dhegan nuglaa adaan kugu niyad samaa nasteex baad ii ahayd nimciyo jannadii ifko nuur iyo qurux baad ahayd adoo ii nuurshaduni qalbigii nabarada ka jira boogaha ila neceb aniga yacni intaas waxay tilmaamaysaa wanaaggii qofka markaa qof maadaama aada wanaagsanayd waqtiguna ina kala kaxeeyey ma hubo inay isku soo noqon doono laakiin iminka nasiibku uu dhammaaday bay leedahay noqosho jirta oo ma hubo inay nolosha iyo waqtigu mar kale isku keenageen haddase nasrigaygiiyow waayuhu ninba meel ku tuur naruuradii caashiqna hanee nolosha iyo waqtigu jacayl waxaa hagay nasiib hoggaan calaf baa nudiyey qanigu qalinkiis nasibay tegaya boqor oo nasiib ii dhowrniyadii wacnayd ilaali kashii nugleyd naflaha xulataad rabtana raacoo si niyaa u farax anaa ah naf kula jirtee haysuna nafsi baa ku heli nusqaamuhu way jiraane naf yahay liicoo ha jabin ha mudan ciiliyo nugeel naf baa baxday ee istaag ha niyad jabinee dhaqaaq kuwaar niyad iyo samaan naftoo farxad qaadatiyo nasroo kuu curta nimcada tahay haddii aan intaa kaga nimaadno maansadaa kale waxaa inoo soo qabanayaa maansada xigta oo ah dirbaaxo jacayl sidaan filayno soo waa jacayl ay lagu kala tegay dee waan odhan karnaa soo maa waxa jira haa waa lagu kala tegay laakiin waxaa jira maaragtay asmay qofku qof maanta intuu yacni adiga dee kaaba tegayba ama ku xumeeyaba ha dhowtoole ku odhanaya warniyo kalsoonidii maxaa helayo maxaan ku dhahday dhankaagade wax ka dhis shalay inay isugu dumiyeen iyadaa isfasiraysa maansada awoodiyo dhuuxyadii dhaqaaqiyo waaxyihii qofkii dhaawacay naftani goor ay dhabanada ilmadu dhalaalkiiyo jeexyadii islaamku ka dheehan karo ma aha dheesheeda badan inuu dhaqdhaqaaq suguu ku wiirsado dhaawacee miyaanu arkayn dhibkiyo dhamacda kalgacayl ku shiday adkaa qalbi dhagaxsan ah qofkii ku dhibay qofkii dhaawacay qalbiga qofkii rajadii dhul dhigay ayaa dhooldhooliyo kalsoonida ila dhisoo caashiqa adkee aniga igu dhiiriyo muddaba igu dhoololaye dhoolay maadays badnaa qofkii hanku dheer yahaa insaankana dhowraye qofkii dhamac sii shidaa nolosha ma dhammayn karee dharaartii shalay ahayd ruuxii dheeldheelaya badbaado ku dhiiradee dharaaruhu fool adka waqtigu dheerayn ogaa ayaan uu wada dhisnaa ayaan uu dheregsanaa adduunkuna dheeli tiray dhowaansho qofkii u yimi madhnaan qof dhaqaajiya waqtigu kol dhirbaaxaya dhadhamo raacdaynayee nafsigu dheerayn ogaa noloshu waa dhinacyo badan dhigaalkaad kaydsataad gadaashana dheefsataa ruuxii dhibla'aan qof nacay inuu ugu dhaco jacayl dhowaansho inuu ka helo dhankiisa wanaag u huro miyayba dhaboobaysaa dharaartaad badi nugleyd qalbigu dhalandhoolsanaa dhibtiyo waayaha lahaa dhirbaaxada caashiquna boogtiyo dhaymada la'ayd adoo keligaa dhib qaba dhawaaqaagii shalay ruuxii iska dhiga marshaa maantana idhegayso lee yaabaya dadku dhoolcadayn miyay isku
يابا يا دسكو دول عدين مي اسكو ودا نعي ان ما سوين كمركة سميني سيد رحمي وحا قبضا مكلا كلان تان بو واحد با او كل سو درسي مجران والله اسمي وقت كان لتشوغو وحن هيستا سوغن يهان بدن دير رجلي البدن الى هجر كود هجلو يعني وحي قلدنا اي صحه معلمين اد فر بدن ان لكن وقت جي هوري on ardayada aha aanan de dhexgelina dadka suugaanta qasab nolosha wax walba bilaabsa caqabad bay yeelanayaan waa tahay aan soo qabto ma sida xigta waa masuul wagaway wagaway igu horeeyay intan qoray iyo inta leega tijaabi leega ugu saxsan yahay on qalin u qaaday on is ilaahdo waqtiga madama aad gabay curisay gabaygo ah بقر كسوغانتا وحكا استوال برين كارتا سيدان بقبي قنا رانيا روحي هاو مسؤوليو هدان مدحكو موداي مسكح دي هدان مانكا اديكو بمعسوماي ميلنا ادكو تالو قلبي وكونا مهاناي او آدم ريادية هايد مالين يالليل با ماموسنا انكو هاي محبا دي عاشق او آدمان ايا ايا هايد او بحمقولاي او انشاء الله ان المقلانا مقا عاد ليادي او مرير كاديا تكتا مروبو كيناي ميرلين اي هاي لي دمو قابو او ان مر نبا كولا مسين كوغنا ميسامين ميل كاستبا ها جوغي نفلها مولا كولا اومي نفلها مولا كولا اومي او مغا عينا دي يالاتي هورو مركا دوني ادنا اد مشكلة دي لا ربتود ميل حوني لا دونتي معنا قابنو ادما ان مهد نقر هيني وانا مهد سمينو فلا ولي بمان قابي انا مارن بان ادي نفتي meeshu u cadeeyde qalbigiina mar baan ka dhigay maagna waan eriyay hadii ay muraayad ku ahayd miri dhaylaabtiye mar liid bar magaalada ka midow maanka ka jiray gartay taasi ku eegtay maanta daasina in raxmay hadii aan soo noqono dhanka su'aalaha jacaylka sidee isku tihiin misana ma aaminsan tahay jacaylka imiga waqtiga intaaga wallahi asmaa qofsiba oo isticmaala jacaylka arta jacaylka waxaad ku dhalatay oo waxaan ku dhashay sidii samana uu qayb badan yahay uu kala baxbaxa marka cid qiimihiisa garanaysa jacayl way garanaysa wana amsanahay inuu jiro marka ma isku fiican tihiin bad leedahay waqti xaadirkan aan taaganahay hahay aad iyo aad uma doodan ma waan jecel maya jacaylka uma doodan wala is wada jecel yahay laakiin kii gaarka ahaa baan ku leeyahay wallahi asmaay horta dhalinyaro marka leeyahay iyadoo nolosha jacaylka maqnayn haddana waqti xaadirkan la joogo aniga iyo jacayl hadda jacaylkan waan jecelay sidaydaba laakiin waqti xaadirkan la joogo aniga iyo jacayl waan kala madax bannaanahay ee waa tahay haddii maanta aan ilaahdo raxmaan casuumaya oo raxmaan maanta casuumadu sameynaya cuntada maxaad jeceshahay maxaad ka heshaa oo xiisaysaa hadda horta soomaalida markaynu nahay wax kale wala inaguma wabina brazil wax wala inaguma haa waa sidee tahay waa sidee tahay tabriska iyo bariska iyo waxii raacaha waan gartay bariska marka ma hilib baa lagu raacinaya ama kalluun baa lagu raacinaya maxaan baa lagu raacinaya raxma maya kalluunka halkee jeceshahay inaad ka gaadho halaabuurnimadaada wallahi asmay talaabo nolosha talaababa talaabo ayaa lagu gaadhaa markaad higsi leedahay waqtigeedu uu dheeraanayaa jid dheerna way noqonaysaa inaad umartid laakiin runtii yani suugan ahaan inkastoo dhalinyarada hadda joogta ayna suugaanta xiiseynin boon lagu ahayn sidii waagii hore lagu ahaa haddana yani heer nolosha laga gaadho heerka ugu qiimo badan waa jeclahay inaan ka gaadho waan gartay ma jeceshahay abwaan amba hal abuur aad jeceshahay inaad halkiisa gaadhid ama saabad dhaaftid ba raxmaay horta hal abuuro waxaa jira suugaantooda aanu aada u jeclahay waxaa ka mid a macalinkayga cabdiraxiin sidiiq helo abwaan weersamoo kale sidoo kale aad buu suugaan macaan yahay laakiin waxaba maxaa isku fooqsaday maxamed dhama gaariye haa ayaa aada suugaantiisa u qiimo kaabad jeceshay inaad halkiisa gaadhid ama saabad sii dhaaftid ba ahay taxaadirkan la joogo uu yahayba hormuudka keliya yacni isagoo aan hadda nooleyn haddana suugaantiisii suugaan yahanada hadda jooga ay ka awooda badan tahay haddana aada baan u jecelahay suugaantiisa iyo weliba heerkay suugaantiisu gaadhay inay suugaantayduna gaadho haddii aan leedahay
soo qabtay gabayga ugu dambeeya barnaamijkeena oo ah gaban gaabsi xilli maad samaysay, waqti maad samaysay, se maxaad u samaysay, xaalad noociyeed ku jirtay markaad samaynaysay, na raxmahay. Wallaahi Asmay, gabaygani wuxuu ka hadlayaa xaaladda horta kulli qofkii la socda waddankeenu meel wuxuu marayaa, yacni noloshiisu aad yacni leefalkii dhexe uu ka baxay meesha haa iyo loobayn taaganahay. Marka wuxuu ka hadlayaa waddankeena iyo xaaladdiisa iyo waqtiga lagu sugan yahay. 2018 bilowgiisii ayaan qoray. Seven gabaabsiya baa la yidhaahdaa. Waa waqtiga sii socda baa tiriyo halkaas aad ka soo qaban gartay. Ruuxa ugu guhaad sheegta ruux wuxuu u goyn lahaa isagoo u goyn kara intuu geesta uga weecday, sadaqadu guddoonsiin lahaa gaasiro u diiday ay ula gudboon tahay inuu gaadhay libintaama. Wuu galabsan xumuhuu galo geysti keligii, wuu garoorsan kaydkii wuxuu geystay uu falay. Goortay ahaataba rabbigu wuu u gudayaaye, walle ruux gafgeysta oo adaan guuli kuu dhala. Galadgalena inkastuu yaryahay gugan la joogaa, waa saban gabaabsiya oo taagan guritaan, ifka haddaad ku guulaysatana aakhiraad guban. Intuu ruuxba ruux gaasiruu dhacaya geeliisa, inta godad qabiileed jiraan lagu garmaalaayo, intay noloshu geed kaa sariyo, joogta guradiisa ee aan giraantaa ku jiro layga wada guuray, dadkii talada ii goyn lahaaba gaba xilkii siiyey iyadoo garaadkaygu qabo. Guulla calafkiisa bal haddaan iswada gaasirne gole maxaa yaalla? Maxaa nolol ku gaadhnaa haddaan gacanta lays haysan? Waa inkii itaal gabay mar kale garab la siiyaayo waa galab caraabo. Waqtigu wuu isku rayaayo geeriba ay nagu wada xukuman gaaliyo islaame. Gunta aan u sii daadegiyo horta gabaygayga ma gudboona nooluhu. Haddaad eegto gebigooda inbaa gaajo leecayso oo ruuxdu gubaysaa, in badan baan garaadiyo lahayn garasho sii dheera guunyiya, in baan geelba dhaqan gaaban oo adhiya, in baan giniba hayn iyo gasiin, waxay ku goostaan gadiga adduunka lahoo gala bawaacayn. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin guddoonsiiyo hadlaya garaadkayga idhi, tii ila gudboonayde gunto oo midhwaano ah ayaan idin guddoonsiini guba iyo sunweeye qabiil dhaafa gebigiinba kala gooya weeye. Mar kale gooya hadalkeeda hurgumiya xumaan bay dhashaa yay ku gelin geesi, adigoon cid kala gaasirayn siina kala goynin. Gacmo wada jirkooda in badan tamar ku gooyaane gacalkaana garo waa islaam gees kastuu jiro. Waa tahay daawadayaal, waxaa la gaaray guntii gabagabadii barnaamijkeena. Inta aynaan ka bixin barnaamijka, hal su-aal baan ku weydiin lahaa Raxmaay. Maxaad kula dardaarmaysaa hablaha sidaad oo kale hal abuurada ah ee aan laakiin weli soo bixin, soo wada bixin, laakiin is ogyahay hal abuurnimo leeyihiin? Horta wallaahi Asmay, waqti baa jirtay aniguba intaan wax qoro aan meel intaan iska dhigto waxbarashadayda kaliya waqtigayga ku mashquulsanaa, iyadoo intaa in badan laygu dhiirigelin jiray. Saaxiibaday Leyla Jamir waxay ka mid tahay dhiirigeliyayaashayda gaarka ah. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Had iyo jeer yacni waxay ka mid tahay dadka igu baraarujiya. Waxaanaad qortay bulshada u bandhig, dadka tus, eeg inay yihiin wax ku oole. Marka dee dadka qaarna way jiraan la cabsanaya wixii ay qoreen, sidaan aniguba waqti ahaa. Waxaan leeyahay dee yacni noloshu isbedelo badan bay leedahay. Marka waxaan leeyahay dee ku dhiirada oo bulshada waxaad u haysaan usoo bandhiga. Waa tahay daawadayaal, waxaa la gaaray guntii gabagabadii barnaamijkeena.
برنامجك وتدبّر دول بكرة سعته تلفزيون كعالم مجاي ستار تي في وحنين لسعود سيسم مرو الباني واسمع عبد الكريم أحمد اسمين دلعك هل كان مرو البو حنوقة مهندقة كمرمانة دو تاجن سيدين كسو قد بين هاي برنامج شن قروح بدن له وحرير يا شاكرة وأنا المرن بكريمين واتي دا وضيار انتو اينو كل مدونو برنامج كن برنامج لمدا وحنين نيجي تجيناني يودمان بربارتي ستار تي في سيدايو مع السلامة.